65 years old. Kusoo dhawow channelka Cabdi Waahid Abdullahi. Fiidiyowgan waa fiidiyowgii labaad ee aan soo geliyo channelkaygan. Maanta waxaan kaga hadli doonaa shanta meelood oo loo yaqaan Blue Zones. Blue Zones waa jasiirada ku yaal meelo kala duwan oo adduunka ah. Waxaa ku nool dadka adduunka ugu cimriga dheer. Jasiirada koowaad ayaa lagu magacaabaa Okinawa, waxayna ku taalaa dalka Japan. Tan labaad waxaa la yiraahdaa Ikaria, waxay ku taalaa dalka Greece ee qaaradda Yurub. Meesha saddexaad waxaa la yiraahdaa Sardinia, waa jasiirad ku taal dalka Italy. Halka afraad waxaa la yiraahdaa Loma Linda, waxay ku taalaa galbeedka dalka Mareykanka, gaar ahaan gobolka California. Meesha shanaad waxaa la yiraahdaa Nicoya Peninsula, waxayna ku taalaa dalka Costa Rica. Su'aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, daraasad badanna lagu sameeyey, maxay tahay sababta jasiiradahani ay uga duwan yihiin dadyowga kale ee adduunka? Waxaa la tilmaamaa qaabka ay u nool yihiin iyo cunnooyinka ay cunaan inay tahay wax qayb ka qaata inay dadkani da'weyn ay gaaraan. Cimriga qofku waa wax xag Alle ka qoran, laakiin qoladan cilmi baarista ku samaysay waxay tilmaamaan dhowr waxyaabood inay qayb ka yihiin inay dadkani noqdaan dadka adduunka ugu cimriga dheer. Haddaan tusaale u soo qaadanno, waxaa ka mid a dadkani waxay leeyihiin dabeecad ah qofku isagoo da'weyn ayuu waxyaalo badan gacanta ka qabtaa ama shaqaystaa. Ma ahan qof gurigiisa iska jooga oo si qof weyn loo keergareeyo, waa qof cunnadiisa karsada, wixii ka xumaada samaysta, waa waxa ay wadaagaan dadka ku nool jasiiradahan. Waxyaalaha kale oo ay wadaagaan waxaa ka mid ah inay yihiin dad lugeeya, socda waqti fara badan maalin kasta. Waxaa kaloo ka mid ah inay yihiin dad seexda hurdo ku filan, taas oo keenaysa inuu noqdo dad walwalkoodu yar yahay, maadaama walwalku uu aasaas u yahay xanuuno fara badan oo dadka ku dhaca. Cunnooyinka ay isticmaalaan ayaa waxa ugu horreeya cunnooyinka badda, sidoo kale noocyada kala duwan ee digirta. Waxaa kaloo ka mid ah cunnooyinka ay aadka u isticmaalaan khudradda cagaaran, shaaha cagaaran iyo kafeega. Waxaa sidoo kale ka mid ah saliidda loo yaqaano olive oil, oo ah saliid faa'iidooyin badan u leh caafimaadka, waxaana ku jira maadooyin loo yaqaan polyphenols oo u shaqeeya maadooyinka loo yaqaana sida antioxidantska ee jirka sunta ka saara. Sidoo kale dadkani, qoysaska ku nool jasiiradahani waxaa ka dhexeeya xiriir fiican, faamiliyadu waxay u kulmaan si joogto ah, iyagoo farxad iyo waayo aragnimo kala ka sheekaysta ama wadaaga kulamada ay isugu yimaadaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah jasiiradahani waxyaalaha ay wadaagaan dadku iyagoo dad waaweyn ah ayay galma sameeyaan. Intaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha ay wadaagaan dadka ku nool jasiiradahan loo yaqaano Blue Zones. José Guevara just celebrated his 106th birthday. Centenarians waa eray loo isticmaalo dadka ka weyn 100 sano.
intaas ayaan ku soo koobeynaa dadka loo yaqaano centenarianiska iyo meelaha loo yaqaano blue zoniska oo ay ku nool yihiin dadka adduunka ugu cimriga dheer. waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyowgan. sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad sabskraib tiraahdid channelka gambaleelkana furatid si fiidiyo kasta aan soo gelinno aad si fudud u heshid. Sixty-five. 63. 75 years old.